wararka ka imaanaya deegaanka ceelasha biyaha ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahaano ka tirsan kooxda al-shabaab xal weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeellaha hoose goobjoogyaal ku sugan deegaanka ceelasha biyaha oo la hadlay shabeelle ayaa inoo sheegay inay maqleen dhawaqa hub culus oo ay isweydaarsadeen ciidamada dowladdii al-shabaab lama soo warin khasaare ka dhashay dagaalkaasi oo dhacay xilli habeena goobjoogo ku sugan ceelasha biyaha oo la hadlay shabeelle ayaa ka warramay sida dagaalkaasi u u dhacay of kalo gurigeeday ku jirtay of haddi banaan kuusoo baxday oo fiiriday oo aragtay ama ma ka sheekeyn kartaana ma jirto qof kala ma hilligaas anaga aan maqlin rasaasta xilli hurday doobay aheed qof ka sheekeyn kartana ma jirto qobtiahaa waa kasheekeyna a qobti joogto abadabe wa sidee saa iyo sideed saa iya labaatan dakiiqa oo habeenimo i ka sheekeyn karta shacaba ma jirto ama mataqaanaa ama mataqaana mataqaana dhigi karta meesha waa kadhalay mama hadda kaar maanaa hadda kaar maanne huhdadkii aan waraystana waxba maanaare qofkii ugu banaayo wuugu yii arbaow inacaarbaow kaahaqofu banaa maya wa kasaara maya kasaar mamaq si kastaba saldhiga arbacow ayaa ka mid a saldhigyadii maalmo ka hore ay wareejiyeen ciidamada howlgalka admis oo haatan la qorsheynayay in dalka ay isaga baxaan al-shabaab ayaa sheegtay n mas-uuliyadda weerarka ka dhacay degaanka ceelasha biyaha bayaan ka soo baxay kooxda al-shabaab oo lagu qoray qaar lagu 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 ka mid a warbaahinta taageerta ayaa lagu sheegay in dagaal culus lagu qaaday laba fariisin oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda bayaanka laguma sheegin khasaare ka dhashay iskahorimaadkaasi sabtidii lasoo dhaafay al-shabaab ayaa weeraray bar koontarool oo ku taalla degmada daynile ee gobolka banaadir ragga weerarkaasi qaaday ayaa la sheegay in si gaadmaa ay u beegsadeen ciidamo ku sugnaa koontaroolkaasi al-shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay banneeyeen ciidamada admis iyagoo asbuuc ka hor weeraray saldhig ciidan oo ku yaala degaanka gariley ee gobolka gado cabdisataar xaji calihalt vku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba toandoolar oo keliya oo hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahxgr ku dooro xirmada bilaha unlimitdka adega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shanio toban doolar oo keliya oo ou hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba i dahab oor nmbrka xidig hal ibrl agsku dooro xirmada bilaha unlimiteda adeega dhamaysxawaaro sare iyo qiimo jaban kushuba shaniyo toban doolar oo keliya o hel nlimitd data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahubxig bralafargsku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeegga dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shaniyo toban doolar oo keliya oo el unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubay iyo dahab koor nombarka xidig hal ibir hal afar gees